xisbiga mucaaridka ee waddani oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa siduu hadba gaar ugula shiri lahaa beelaha dega gobolkani Togdheer ayaa caawa kula shiray beelo ka mid ah beelaha dega gobolkani Togdheer Hotel Daalo ee magaalada Burco. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee gobolkaasi noo sheegay inuu hor istaagay barasaabka gobolka Togdheer munaasabaddii qabsoomi lahayd balse ay u suurtageli weyday oo haatan qabsoontay. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee waddani, waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya. Xafladihii dee gobolka laga qabanayay ee xisbiga uu dadkiisa la shiray bay ka mid ahayd, wax ka gadisana may jirin. Dad fara badanna waa lala kulmay oo dee kala jaajaada, marka beel beelaha ka mid ah gobolka ayaa lala kulmay. Marka se runtii beesha arrinan qaban oo xisbigana qaban beeshana qaban ayaa ka dhacay. Barasaabka gobolka wuxuu isku dayay inuu joojiyo xafladda iyo taliyaha qaybtooda socdaba ay yimi. Marka deesee social media ba ku jirtaa iyagoo musharaxa la hadlayo, maxay tahay stageka laga hadlayo dhinaciisa taagan, waa arkiiseen. Arrinkaasi waa arrin uguba weeye oo aan hore uga dhicin dalkan aan joogno. Maxay tahay matalan way jiraan dee xafladaha siyaaba loo diidi karaa, laakiin xaflad reer keliya loo diidi karaa dee sax maaha. Barasaabkana waxaan u arkaa in lasoo kalifay oo lagu yidhi reerkaagiba xitaa wadani la shiraya. Laakiin barasaabka waxaan u sheegayaa se runtii waa nin aqoonyahan, waa nin dhalinyaraa, sumcad fiicanna wuu kulahaa gobolka. Maalintii dhaweydna annana waan la shaqaynay oo waan kala shaqaynay amniga, isna iyo ciidamada amniguna way shaqeeyeen. Laakiin waxaan leenahay arrinkaa uu sameeyey wixii hore oo dhanbay dee waxyeelaynaysa ayay maadhaysaa. Waxaanu noqonayaa dee barasaabkii inaanu reer keliya barasaab u yahay, laakiin aanu barasaab u ahayn gobolkii Togdheer oo dhan. Reerkan waa ku meel ka dhac weeye, reerkuna dee maaha qoolaydii ka suntanayd qadaadkii, waa dad xoradee oo dee meeshay doonaan tegi kara, cidday doonaan codayn kara, cidday doonaan la shiri kara. Odayaal waaweyn oo dee maxaan cuqaalaho waayaarago xildhibaanalaho ayaa dee fadhiyey oo yacnihii dee aad dee muddo kara. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay barasaabka dib yuu dhicin. Xukuumaddana waxaan leenahay ka daaya gobolka Togdheer wuu fiican yahay. Maamulku iyo maxay tahay mucaarad iyo maxaafid meel baa loo wada jeedaa, nabadgelyada la wada ilaalinayaa. Ka daaya farafaraynta gobolkii daaya, shir baa dhacay, waxaa lay shir baa dhacay oo maanta intaasoo shir baa dhacay oo beelaha kala duwan ay qabsadeen. Dee sabab beel keliya loo taargid gareeyey, beesha weliba barasaab ka soo jeedo sidaba loo taargid gareeyey, macnaheedu muxuu noqonaya? Markii aad wada hadasheen ee barasaab ku idin yimi, ma wada hadasheen muxuuma shirka joojiyo kaliya idinku yidhi mise arrimo kale jiray oo idin kala hadlay? Ilen sawiraale baahiyadu ka wada hadlaya mucaamil sharaxu idinla hadlayo? Dee shirka wax kale ma jirin, waa un la wada hadlayay, xafladdana waa la fadhiyey, dhibina kama jirin, wax dhibina kama jirin. Taliyaha qaybta markuu soo galayna musharaxa wuxuu sheegay in la yidhi dhib baa meesha ka jirta. Taliyaha qaybta laftiisa wuxuu ku qanacay dee inaan dhibi ka jirin oo dadka iska wada fadhiyo, aan wax dhibi aanay jirin, lana shiraayo oo shir caadi un tahay. Dee markaasaasay ku tageen. Dee wixii joojiyadii iyo xaflad la qaban maayeena way suurageli weyday. Marka waxaan leeyahay barasaabka shaqadaadu way fiicnayd, annaguna kugumaanahayn culays. Gobolkan maanta abaari baa ka jirta, yaan cid aan gobolka u danaynayn haddaad xitaa xilkaaga ku waayso yaanay ka shaqaysanin meesha. وعبدالأمين عبد الله محمد تلفزيون كعالمي ستار أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجين شركة الذهب شيل معمل موقتها شركة الذهب شيل يكون سوكر لسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ديدن يا إسلام مركز شيل كون كوبية بمان بباهيها أديك إي ذهب ذهب بي إلى ديجين شركة الصمتل ولبا ذهب بلاس وحات أبو استعمال كرتها dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynaya shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. Badan boqol iyo lix iyo labaatan dolo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad inta
qaba adigoo isticmaalaya appka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xad kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyaga ka helaysaa appka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xad kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.